بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. هسهاسي صوماليه وحي كترجميان واد مقليسان وحينا هاين هسهي قديمي هاي سو جيرين كاها ابو اندي صوماليات اي كغا هادلين غوبنيمدا iyo xornimada u dirirka umada Soomaaliyeed. markaas waxa weyn Soomaalida iyan la hadlaya maanta in yar inkastoo waxa la yiri hesba jirtay Soomaaliyeedu oran jirtay inkastoo la waansho loo waayo sheekto dad bay meel buqta qayb kamida walaalihiina Soomaaliyeed ayaan la hadlaya waxa weeyaan waxa waalay qayb kamida Soomaalida ma taqana sinaba saxramad iyo umar cali oo af soomaaliga qasab ku noqotay inay bartaan oo iyaga waxay mar walba soo dhigan dad xanuusan oo soomaali ah kulli waxaan ahay qaran soomaali marka la yiraahdo geeska afrika ummada ugu awood badan ugu weyn weeyaan caalamka meel hore kaga jirta waa dadkii soomaalidu gaalada cadcad asharka u soo dhigay waxba kama yaqaaniin labadan adoon ee madaragtay buurahan obanaaf iyo layso qariyadan uun ay soomaalida ku hoos noolay ummadan canfarta ee masaakiinta waalay kaga guraya qaaraanka masaakiinta in ay soo jiidanayaan dad soomaali ah waxba kama jiraan nin xanuunsan neel kastaba uu jiraa annagu waan ka badannahay soomaali haddaan nahay wax in kala duwan baan leenahay laakiin waxaan la hadlayaa maanta waa cali cumar iyo saynaba sakhraan cali cawaan iyo saynaba sakhraan waxaad sheegtaan af soomaaliga waad barateen qabiilada soomaalidana waad barateen labadan qof ee la hadlayo u dhageysta wariyada gaarsiiye soomaaliye si fiican waxa weyn inigu weli lama garan karo ama qof soomaali oo garanayo inta qabiil ee canfari u kala kacdo iyo leeso inigu qolada aad ka tiin weli maxaad u sheegi ladihin waa kow waxaa cadayna inayna jirin wax canfar oo caalamka ka jirtay dadkan soomaalida unbaa canfar baa jirta yiraah oo caalamka baray sidaa u ogaada canfartan masaakiinteedu waa sheenad hantidooda dhacdeenna waxa weeyeen waa dad guumaysi daashiray oo amxaara daashatay oo ku duusha mar walba waxa weeyeen canfartaas waa dad masaakiina oo halka ku nooleyd cadaawaa mar walba soo kaxaysan jiray inta nin ee raganimo madaragtay annaguna geeska afrika ahaan waa dad muslimo nii soo koraya lahayn geesiyadooda dhan waxaa lagu halaagay dagaal ay dan ugu jireen canfarta waxaad ii sheegtaan cali cawaan iyo naagtani waxaan sheegayaa saynaba sakhraan cidda aad ka tihiin canfar ummadda u sheega maxaa loo leeyahay qof soomaali oo inta canfari ay u kala kacdo garta laakiin inigu addoommaad tihiin qasab baad ku barateen af soomaaliga waanad ku qasban tihiin meel kali iyo wehel kali iyo walaal kalood haysataani ma jirto waayahay dhegayso mar dambe shibdhaha dadka faragelinina dadka hayina ummaddana dabka aad ku shidaysaan haku waa inaad ka joojisaan kow qola allee qolaad canfar ka tihiin lama garanayo jufa allee jufa ee canfar u kala kacda lama garanayo siiba soomaalidu ma kala taqaana waxay bamboodi jirtaa canfarta soomaalidu siiba canfarta soomaalidu waxay moodi jirtay qabiil ka mid a